xilli uu dhowaan taliska booliiska Soomaaliyeed uu xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey taliyaasha gobolka Galgaduud ayaa waxaa munaasabad kooban oo ka dhacday Galgaduud xilalkii loogu kala wareejiyey taliyaha cusub qaybta Galgaduud iyo taliyihii hore. Taliyaha cusub ee qaybta Galgaduud Qalbi Axmed Cali ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee xilka loogu wareejiyey islamarkaasina ballan qaaday in uu shaqada halkeedii uu ka wadi doono. Mahadcelinaya salaan sura aan ayaa taliyahay qaybta guud taliya khaliif. Waxaan kaloo mahadcelinayaa taliyaha hore ee qaybta gobolka Galgaduud gaashaana dhehe Shirmaake. Taliye Sharmaake wuxuu ka soo qabtay deegaanada Galmudug ama qaybta gobolka Galgaduud shaqo aad iyo aad u muhiim ah. Waan ugu mahadcelinayaa sidii wanaagsanayd oo halkarnimada ahayd ugu soo shaqeeyay qaranka. Insha Allah waxaana sii wadi doonaa shaqada meeshii joogtaan, ka sii wadi doonaa wixii qabyaan, waa sii dhammaystiri doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Galgaduud siday ula shaqeynayeen iyo si kasii sarreysaba inay la shaqeeyaan, ma rajaynayaa insha Allah. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaantii bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Galgaduud. Waan ognahay inay saacad walba garab taagnaayeen taliskooda iyo ciidamadooda. Aan rajo weyna ka qabno insha Allah intii in ka badan inala shaqeyn doonaan. Taliyihii hore ee qaybta Galgaduud Sharma Arke Cabdulle Warsame ayaa yiri taliyaha qaybta Galmudug Khaliif Cabdulle Maalin saraakiisha kasoo qayb gashay hogaamada dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaam. Nagala soo qayb gashay xafladdan wareejinta qaybta Galgaduud ee booliska. Waxaan rabaa inaan saaki wareejiyo xilka aan u hayay ciidanka booliska oo ahaa taliyaha qaybta gobolka Galgaduud, kuna wareejiyo walaalkay Gaashaanle Qalbi Axmed. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City, Jawhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.